زارد دحنانا دا حولها السومالانا يا شاكا قادين بلاب دونتو وچيغ اللباد تلالك حولها يدو تيمن كلا دوانو كلا درتي قبلا دا دلك السومالي لان ساسين واحا الشاعية وسيرك وسارد داسي عبدالله محمد داهر عكوسة وعان وسيرك تلمامي ان تيمن ترادو دو قاري سالبا بقول يشن ايو كلا دريان قبلا دا كلا دوان السومالي لان يوغو عدر كفرغو كتلالي دونا حولة ترادو دو قاري سا سدح مليان وزيرك عرمهاني فافاين كبحين يوحو تلمامي ومركي اللباد aan sameyno campaign xoolaha caafimaadintiisa loogu baxayo dalka gudhiisa oo dhan maantana waxa halkan ka bixi doona oo aanu ku dhawaaqayna 200 oo qof 205 qof oo isugu jira dhaqaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo darawallo oo bixi doona 6 maalmood oo ay soo shaqayn doonaan dalka oo dhan oo loo baxayo talaalka susunka ariga iyo furuqa ariga waxaana la talaali doonaa 3 milyan oo neef neef walbara 2 goor buu talaalkaasi ku dhici doonaa oo marna susunka ariga ah marna furuqa waxa la daweyn doonaa xoolaha nool ee dalka gudhiisa jooga oo dhan ee xanuun tirsanaya kuwa xanuunka tirsanaya si gaar ah waxa isha loogu hayaa 1,500,000 oo neef in la daweeyo oo toos ah waxa garab socda gaadiidka baxaya waa 40 qof 530 tiim weeye marka laga reebo kuwa ururinaya xarunta dhexe jooga xogta 530 ka tiim dalka oo dhan 40 baabuur iyagoo wata ayay gaari doonaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin sida caadada waxa mashruucan gacanta dhaqaalaha inaga siinaya oo inaga caawinaya hay'adda FAO oo ah sanadkan iyo sanadihii horeba hay'ad ay wasaaraddu ku tiirsan tahay hay'ad neefkeena xoolaha ahi uu ku tiirsan yahay oo si toosa wax inoogala qabata waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa hay'adihii aanu sanadkii dhaweeyto abaarta ka dalbannay inay gurmad nala soo gaadhaan hay'adda FAO ayaa ah hay'adda koowaad ee si toos ah uga soo jawaabtay ballanqaadyadeedii dhanka kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha somaliland cabdilaahi maxamed daahir cukuse wuxuu ka hadlay dhoofka xoolaha isagoo tilmaamay inay ugu dambaysa weygani waxaana wasiirku shaaciyey xoolo tiradoodu gaadhayso 1 milyan iyo badh inay ka dhoofeen dekedda berbera wasiirku ka hadlaya ayaa yidhi waxa weygan gabagaba ah dhoofkii xoolaha xajka toddobaadkan ayuu gabagaba iskaga dhowaanayaa ilaa imikana waxaa dhoofay 1,200,000 oo berbera ka dhoofay oo u dhoofay dhinaca Sacuudi Arabiya 100,000 oo neefna waxay u dhoofeen Cumaan iyo Yaman waxaa kaloo dhoofay 200,000 oo ka baxay dhinaca Saylac xoolo ku dhow sidaa waxa ay ku noqonayaan 1,500,000 oo neef intii ka baxday bishan gudaheeda ama labadan birood dalka Soomaaliland xoolaha xajka ee dhoofay alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxay nagala shaqeeyay Sacuudi Arabiya waa nooga mahadnaqaynaa hay'adaha ay FAO ugu horeyso AUI barna ay ku xigto iyo hay'ado kale ayaa iyaguna EU-da ayaa iyaguna qayb ka ahaa after the successful 2 rounds of treatment in Somaliland The 5th round of PPR SGP vaccination in Somaliland. This round we are targeting around 3 million heads of sheep and goats, and parallelly we'll be treating around 1.5 million animals. Inshallah, with the lift of the ban from the livestock export from Somalia, particularly from Somaliland, this year to export by yesterday evening, as yesterday evening, 1.2 million heads of sheep and goats and cattle from Barbara. Quarantines, which is great news for us. Isman Ahmed, Isman Star TV, Hargeisa.